magaalada muqdisho waxaa xalay lagu soo bandhigay buug ka kooban in ka badan 400 bog oo loogu magacdaray kala qaybintii soomaalida ee qarnigii 20aad buuggan oo uu qoray doktor cabdullaahi cilmi maxamed asad oo ah cilmi baaris sare oo taariikhda dalka iyo dadka soomaaliyeed aad u daneeya ayaa buuggan waxa uu kaga hadlay sooyaalka soomaalida iyo sidii gumaystuhu u kala qaybiyey qarnigii tagay 20aad bandhigga buugga oo muqdisho ka qabsoomay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya musharixiin madaxweyne siyaasiyiin bahda qoraalka ee akhriska iyo bulshaweynta soomaaliyeed guddoomiyaha jaamacadda banaadir rofesor biney iyo guddoomiyaha jaamacadda muqdisho laktar ibraahim mursal oo si wada jira uga hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen qoraaga buugga waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in buuggan jaamacadaha ay maamulka ka yihiin laga dhigi doono doctor cabdullaahi adiga wuxuu loo yahay taliye haddaan lahaa jaamacadda banaadir wax badan dhinaca biyaha iyo dhinaca taariikhda iyo dhinaca waxbarashada inta badan aada buu nagala qaybtay si fiican buu noo soo hortiyay noo dhiirageliyey aad baan ugu mahadcelinaynaa taariikhda laga sheegay buuggaani horuu noogu soo bandhigay caawin waxaan ku faraxsan lahay inaan ka soo qayb galno daafurkiisa waan runtii aan rajeynayno inaan geyn doono librariga jaamacadda oo ardada ay ka faa'iisan doonaan oo taariikh rasmi ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ani kitaabka waan arkay laakiin ma soo akhriyin. Nasiib wanaag ama nasiib darra midku siduu isaguba yimi ma soo akhriyin, waqti uma helin inaan akhriyo, laakiin waxaan ogahay hammi weyn inuu xambaarsan yahay doktoorka oo dalkiisa uu ka baqanayo, dhibaatada uu ku sugan yahayna uu aad iyo aad u dareensan yahay. Hambalya ayaan leeyahay barofsoorka, waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo bandhigiisaas. Hambalya ayaan leeyahay, insha allahu waxaan rajaynayaa jaamacadda muqdishona buwaadka lagu dhigay inuu kamid noqon doono ilaahay idankiis taariikhda dalka cadda fiicanna waa qaadi doonaa si ay kaalmo ugu noqoto. Laibrariyada jaamacadda waa geyn doonaa, saaxiibaday oo qaar badan hor fadhiyaan jaamacadahan iyaguna sidaas unbay yeeli doonaan ilaahay idankiis. Dhammaan marti sharafkii ka hadlay bandhigga buugga ayaa u mahad celiyey qoraaga dhiganaha, waxaana ay isku raaceen in buuggan uu yahay dhaxal anfacaya cid kasta oo Soomaaliyeed. Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Soomaaliya Professor Qalluucu ayaa xusay in loo baahan yahay in dhallinyarada la baro taariikhdooda si ay u ogaadaan halka sooyaalkoodu jiro. Mawduuca walaalkay waxaan u baahanaynaa doktorka mawduuca iyo kitaabka iyo hudidaaya Soomaalida waxa loo maraynaya akhriyaan, laakiin wax dadkooda faro badan ay akhriyaan ma laha. Hadda caaja luqadii waa laga gudbiyo luqadaha kale mid wax ku adan karaan, laakiin waxay ilaahda jirkaaga sidaa adiga isfaqu kartid wax qof ku xaqo ma jirto. Taariikhda Soomaalida marka qofka Soomaaliga loo qoro gubashada iyo kawarqabka iyo dareenka uu qofkaasi u leeyahay uma yeelan karo qof ajnabiya marka wax ka qoro. Kelimada waxaa laga yaabaa inay si u qoran tahay, laakiin qofkaani noloshiisa qayb ka mid a waay. Dhacdo kasta waxa uu ku xasuusanaa dareensi markuu noo qaadayay, waxaa laga yaabaa qof arko xilliyadaas joogay qofka sheekada loo tarjamay ambaa xilligaan ahayn dhegeystay iyo qofka markaasi joogay magaalada markay socday harmi markay socday waa inkala gedisan tahay. Kaliya taariikhda waxa uu lahaa waxay tahay in la barto, kaliya maahan in wax laga barto. Dad badan baa loo baahan, sida cabdullaahi oo kale inay qoraan taariikh aad in loo qoray baahan xuubka markaa idin leeyahay badbad mool soomaa waa kala beerta cabdullaahi ilxaq buu gaarsiiyey. Waxaan jeclaan lahayn kuwa badan inay cabdullaahi ku daydaan anigu qorshahan si fiican u aqaanaya maalayda waxaa haddaadan wixii shalay dhacay aadan ogeyn waxa maanta jooga waxba kama qaban kartid. You should know that dhallinyarada waa kula talinhayaa, aadan u aragnaa way riixtamaan war dhaxalka naga qaata rofesor rofesorkaasaa kamida dhaxal reer isagaa idaga istaaga baafo dhaxalkan in laga reebaa loo baahayay. Haddaadan annaga waxaan ognahay aadan dhaxalkaas la wareegin banaan cidlaa garaacaysaan runtaan idiin sheegayna dhabta taa wey. Marka waxaa loo baahan yahay taariikhda in la barto, odayaasha waa sii socdaane ka dhuuqa waxay ahayaan kala wareega waayo aragnimada kala wareega. Jaafar Maxamed Asal 24 Muqdisho.